garabkayga waxaa fadhiya maxamed jaamac koobuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee somaliland ee laga soo doortay degmada maxamed mooge. Degmadan ayaa ah degmada ugu badan ee laga soo doortay. Xildhibaan, waxaad nooga warantaa xafiiskan, warbixinaysaxafiiskan waxa weeyaan waxyaabihii aan ballan qaaday waqtigii ololihii doorashada inaan xafiis ka sameeyo deegaankan. Maxamed mooge kaliya aniga codka maan helin, waxaan ka helay Hargeysa, Kalabadh marka la yidhaahdo, ama saddex meelood marka loo qaybiyo afar meelood marka loo qaybiyo saddex. Axmed Dhagax cod waan ka helay, maxamed Haybo waan ka helay, maxamed mooge gacan libaax xagga niyo Hargeysa cod waan ka helay, ilaa Saba Wanaag, Labida, xadka goboladun bay soo celiyay. Ilaa tog dheer ayaan cod ka filayay, laakiin xadka goboladun baa kusoo koobay codkayga inuu noqdo ilaa Salaxle, ilaa Labide, ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa. Marka waxyaabihii aan ballan qaaday ayay ka mid ahayd, intaana waan ka fikirayay goortan furi doono. Marka waqtigan unbuu alla qadaray, laakiin saan sheegay ballanqaadkayga bay ka mid ahay. Xafiiskan muxuu qaban doonaa? Xafiiskan wuxuu qaban doonaa sida wadamada horumaray amaba fahansan mas-uulka lasoo doorto shaqada uu qabanayo bulshadiisu ay u shaqeeyaan xafiisada xildhibaanada ama MP-yadu ayuu u shaqeyn doonaa. Wuxuu u shaqeyn doonaa inuu baahida bulshada uu markastaba la socdo oo uu kuurgalo wixii ay tabanayaan ay u soo gudbiyaan, waayo annaga xukuumad dowlad ahaan matilna. Anigu dowlad ahaan baan iminka golo wakiil baan ka socdaa, wakiil baan u ahay anaa matela. Marka wixii tabasho ah ee baahaya inay u soo gudbiyaan, wixii dowladda hoose la xiriira anagu aan la xiriirno, wixii dowladda dhexe la xiriira aan u gudbino, wixii golaha ka maarmi weydeen la geeyo aan u geyno. Marka shacabku ay helaan cod matela oo u hadla ama ay ku hadlaan oo ay hore u lacaayeen ayuunbuu noqon doonaa bayskiisii ama saldhigiisii ay ka heli lahaayeen taas. Maalin dhawaad waxaa tirtay deegaankii lagaa soo doortay Saba Wanaag, waxaan ku soo aragtay abaaro badan, bal ka waran. Waa run, deegaankii baan ku laabtay oo daam laga hirgeliyey, aan ka hirgelinay deegaan ahaan, aan ka soo furaynay. Sida dee laga wada warhayo, abaar xun baa dalka ka jirta oo ku baahsan ha la sii kala darnaado oo barigu ha sii darnaado, laakiin iminka waxaan is leeyahay waxba la isma dhaamo. Xukuumadduna siday iclaamisay waxaa muuqatay in gurmad loo diray bariga, laakiin dhul dhan oo andha dhexe la yaraayo oon tagnay ilaa iminka waxaa muuqatay inaanay tirada ugu jirin. Taa inay maabka Soomaaliland ka maqan tahay iyo aqoon deegaan ahaan oo aqoon darro xagga deegaanka oo jirta ma fahmin, laakiin deegaankaas waa deegaan aada u dayacan, horena aan loo gaari jirin oo la ilaawi jiray, oo wixii xukuumaddu qabanaysaba loo qaybiyo bare iyo galbeed, dhulkaasna waa candha dhexe, inta badan waa laga boodaa dhulkaas. Baahida abaareed iminka way soo gaadhay, hadday noqoto biyo baadba kumana filna dhaamkii yaraa aan furnay. Waxaa maraayay dad ka yimi kilinka shanaad, gobolka Jarar, oo xoolahoodii wata, markaasoo guurtadaasna culays labaad ayay ku keentay. Marka waxaan farayaa ama ku baaqayaa xukuumaddu inay jiida dhexena u dirto gurmad degdeg ah. Maxaa kuu qorshaysan markaa? Waxaa ii qorshaysan saan sheegay inuu noqdo xafiiskan xafiis lagu soo hirto oo matala shacabka, codkoodii aniguna aan ku hadlo oon gaarsiiyo hadday xukuumadda dhexe noqoto iyo hadday dowladda hoose noqotoba. Waxay qorsheysan inuu xafiiskan u shaqeeyo, iyaga u shaqeeyo, uu u furnaado maalmo badan iyaga, aniguna waqtigan halkan imaado oon u kuurgalo kolba wixii soo kordhay, dabeetana aan u gudbiyo codkooda. Waxaan kaloo intaa raacin lahaa social media-da ama Facebook-ka markaan soo dhignay shaacinta xafiiskan, dadka qaar waxay u qaateen xafiis olole inuu yahay. Ololihii waa laga soo gudbay, waa lay doortay. Marka waxaan maanta u ololayaa ma jirto, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa lamay qabsan oo may aragtan oo kale in xildhibaan deegaankiisa kusoo noqdo
la doortay oo xafiis u furto sidoo bulshadiisa u xirnaado marka taasa laga yaabaa inuu ku kaliftay marka waa mindset ka ama waa de aqoonta bulshada taasna waxyaabahan jecelaynaan bedelno inuu bedelno bulshadu xilibanadooda inay la xisaabtanto ku xidnaato iyaguna ku xidnaadaan inay mas'uuliyiinta kale la xisaabtamaan ay ku xidnaadaan marka xafiiskana xafiis olole maaha oo dee doorashadii waa la soo dhaafay waa xafiis loogu shaqaynayo deegaanka waanan ugu shaqaynayo hadii ilaah ka dhigo deegaanka caamir cabdirashiid cabdilaahi caamir ibaash saab tv hargeysa